isuduwa ku-xogeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen ayaa kormeer ku tagay goobta laga dhisayo iskuulka Shumux Shumux ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo isagoo ay socdaalkiisan ku weheliyaan shirkaddii dhisi lahayd iskuulka ee iyadu qandaraaska dhismahan ku guuleysatay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlaya afka shirkadda soo qaadatay dhismaha iskuulka macruuf Construction Company. Waxaanu diyaar u nahay sidii hore ee aan uga shaqeyn jiray dhismayaasha in aanu dhismo qurux badan oo wanaagsan oo wixii lagu siday ku qoraayo in aanu fulino insha allah aanu ka fulino goobtan Shumux Shumux. Isla sidoo kale waxaanu aada u rajaynaynaa oo markhaati ka noqon doona dhismahaas oo hore loo dhagax dhigay maantana aanu bilownay insha allah inaanu waqti yar oo cayimana ku dhammaystiri doono dhismo qurux badan oo ay markhaati ka noqon doonaan wasaaradaha aan wada shaqaynta leenahay ee ay ka kowdiga tahay wasaaradda waxbarashada oo maantana la socota. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka deegaanka Shumux Shumux oo aad ugu mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay iskuulka laga dhisayo deegaankaasi oo ah deegaan buuraley oo aan goobo waxbarasho hore uga jirin. Kii maalintii dhaweyd uu dhagax dhigay afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasaaradda oo la socota waxbarashada, iskuulkiibaa maanta shaqadiisii si aad iyo aad u qurux badan ayuu bilaabantay. Waan uga mahad celinaynaa ciddii keentay iyo cidda ka soo shaqaysay iyo cidda ku soo dadaashay iyo cidda dib uga shaqayn doontaba, waan uga mahad celinaynaa boqolkiiba boqol. Isuduwa ku-xogeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Ibraahim Ducaale Xuseen Jabane ayaa bulshada deegaankaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan iskuulka deegaankooda looga hirgeliyey. Waxaanu joognaa goobta Shumux Shumux oo loo soo ogolaaday iskuul, goobtaas oo hore wasaaradda waxbarashada iyo afhayeenka madaxweynaha iyo shirkadda macruuf Construction Company ay hore u yimaadeen oo u dhagax dhigeen. Maanta waxaan u taaganahay sida aydin aragtaan kormeer dardargelina wasaarad ahaan waxaan anagu u soconnaa kormeer dardargelina, bal siday wax u socdaan mar walbana saasaan ugu raad joogi doonaa. Qoob ay qaadoba waanu la socon doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadka deegaanka oo uu kow ka yahay guddoomiyaha deegaanka Saalax Maxamed Cali oo sida idin wada aragtaan ama idin ka warqabtaanba dhulkan waa dhul buura ah, tacab badan baa ku baxay. Waydin aragtaan dhulka sida loo baneeyey, waxaa rag baa baneeyey, iminkana inta ka dambaysa dhadhaabaha waaweyn iyo dhirtaas oo dhan waxaa la doonayaa in la baneeyo. Maayirka waxaanu isla qaadanay ama guddoomiyaha goobtan oo dhul badan hoos yimaado dhulka iskuulka ama bedka iskuulka ku fadhiisanaya inuu yahay 200 mitir oo iskuweer ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, walow ay buura tahay isaguna si fiican ayuu uga hawlgalay, deegaanka oo dhammina wuu ku garab joogay. Insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa wixii dambena inaynu halkaa ka sii wada shaqayno. Wada shaqayntu iminka inoo bilaabantay, inooma aha gebagebe, waa inoo bilow. Oo Cabdirazaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Ceerigaabo.